waan ku soo laabtay war degdeg aan idiin wadaa haddaan ku soo laabto. Waxaan idiin soo helay doorashadii Kiiniyo ee socotay maalmahan oo dhan, natiijadii oo horudhaca ninka guuleystay ayaan ku hayaa. Inta ka horeysa de waa inaad meel walba gelisaa, anigu update walba waa kula wadaagayaa. Waxaa tartamay 4 madaxweyne mise 5 madaxweyne meelahaasaa tartamay, adigu shanay ahaayeen aan u malaynayaa. Waxaa isku soo haray 2 nin, Role Odinga miyuu ahaa, Role Odinga, iyo waxaa isku soo haray William Ruto. Ninkii William Ruto ahaa qabiiladiisa waa lagu tuman jiray, mar walbana waxaa ku tuman jiray reer Kenyatti, Uhuru Kenyatti iyo aabihiisiyo. Weligiis William Ruto iyo Williamkii dhalay doorasho walba hadday ku guulaystaan waa laga xoogi jiray. Taariikh hore oo u dhaxaysay oo waxaa jirtay oo cadaawada oo wax walba looga xoogi jiray, maantay tii mid ka duwanaa dhacday. William Ruto, dadka Kenya waxay isku qiimeeyeen labada nin, midka waddanka danta ugu jirto oo codkarka ah oo maaragtay haliyeyga ah ay isku qiimeeyeen. Sida xaqiiqdii runtii marka la sheego, William Ruto markuu hadlayo oo fagaaraha ka hadlayo waa nin hadal yaqaan ah. Meesha uu maaragtay hadalka ku margado Raila Odinga. Marka natiijadii hordhaca ahayd aan idin wadaa, aan warka in kusii badin. Waxaa doorashadii hordhaca ahayd guddigii doorashooyinka oo life oo haddeertaan warbixin hordhaca aan la sheegay madaxweynaha Kenya ee 2022 soo baxay ilaa 2000 intuu dhacayo inuu yahay ninkaali William Ruto, ninkii qabiilkiisa weligiis lagu tuman jiray. Waxaa weeye ay u dhigantaa Soomaaliya markaan in la aado beelaha waaweyn oo waaweyn markii laga soo tago waa beel yar oo kale oo lagu tuman jiro oo doorashadii hesho kale weyn oo adariska nimanka lagu baabacsanayo. Oo William Ruto niman kokoonya la yiraahda waddankan iska haysan jiray muddo dheerna haysan jiray, oo Jomo Kenyatta ka dhashay, Uhuru Kenyatta ka dhashay, aabihiisi asaga iyo kii ka horreeyey waxaasoo dhanba halkaasi kasoo wada jeedaan. Ninkan asaga ah weli asaga iyo aabihiisba intay tartameen guul kamaysa keenan siyaasadda maanta ka hor, aabihiisii hore oo William la dhihi jiray maantay madaxweynihii Kenya ayuu noqday, calafkiisuna ku helay. Labada nin hadda anagu Soomaalidu aad waxay ula jirtay, William Ruto ula jirtay Role Odinga lamaysa jirin. Nin wuxuu ahaa maaragtay cunsurinimo ka buuxda oo Soomaalida necab u ahaa. Marka kii Soomaalida danta ugu jirtaa soo baxay, hambalyaan leenahay doorashada Kenya maadaama dad badan oo Soomaaliyeed naga degan yihiin, ganacsi aad u baaxad weyn aan ku leenahay, aadna u deganahay, xildhibaano badan oo Soomaaliyeedna ay kasoo baxeen, barasaabyo tiro badan ay kasoo baxeen. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay Kenya, waxbaan ku leenahay xaqiiqdii markii runta la hoos loo hadlo Soomaalida, dadka af Soomaaliga ku hadla oo Soomaaliyeed, aniga waa ii wada Soomaali, mana kala jecli. Hambalyaan leeyahay Kenya, waa doorashadii hordhaca ahayd. Waxaan lagu dhawaaqi doonaa hal saac ka bacdi, laakiin madaxweynaha idiin sii sheegay. Hadda kahor waxaan idin soo sheegay iyadoo doorashada laga wareeg maraysa Xasan Sheekh Maxamed inuu madaxweyne yahay, aan idiin sheega. Anigu bahashayda xaqiiqdan ka aadaa dad barta ku jirana waa wacay oo lifeka ku dhex jira, isagoo lifeka ku jiro iga qabto la hadlo, oo markuu iga qabto xataa aan arkay oo ii warbixiyey, wuxuuna ii sheegay madaxweynaha inuu yahay ninkaali William Ruto, kursigii madaxweynahana lagu sii fariisiyey. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa.